madax qaawo maka arkoolkaasa beerkii naag ficiya lama caytami kara ilaah ilaahay ka baq adaa ii sheekee saxaas adi wilaamii dilin maho ya wilaamii dilin maho dabcan waa lagu dila miy u qayla suliyaah maya abba xuriyata xuriyo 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 laakiin edab edab la noqayaan xuriyada ahayaan edab la noqayaan madax qaawo maka arkoolkaasa beerkii naag ficiya lama caytami kara ilaah ilaahay ka baq aaas caadi ba maraykan aan ku geeraba maraykan aan ku geeraba aan isug fiiri maraykan aan ku geeraba dahaba ku gadiraba naag qaraabanaysa nasharal yaasiin amerika iskuulka barane ohio gaari aan ku gadaa ya fiiri naag nasharal xidhanaysa magaalada maalin habeenkii ka qaraabanaysa bir ku caayaysa oo waxa xoogaysa aan nasharal xidhan oo qaraabanaa ma jiro waa jira laa kuwaas amala aan ma qaraabti aan ma qaraabti ayaa suuqa inta maalada degan ee hooyo qabraad madaxaaga asturo waxaa artigal laakiin madaxaaga asturo ilaahayna ka baq madaxaaga bas asturo in alay u ka caaybaada gabadha maadaa madaxa qaawisa la dhaa waxaas ceeb waa fiiri aadi ilaah ka sarreey laakiin madaxaaga asturo ay madaxa ay qaawi jirta markaa iskuul dhihi jiray udu billaahi naaga subxaanallah markaa yara aa iskuul ka tibaan naaga tag subxaanallah sarreey aad tahay shuka dhigan jirtaa waxaad madax kuuma qabara qamaar ay xiran jirtaa bismillaah arag fiiri aadi meel madaxa qaawisa xaqeeyo ku arag ay caayis ka dhigno ay caayis ka dhigno atrisho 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 baqa suuq ay ku gelo kaajol kaajol waa kara wiil kaajol caayis ka dhigno kaajol waa kara wiil ka iskool ku dhigno kaajol caayis ka dhigno bay waa kara wiil ka iskool ma ina weyn day u qabaan waa waa 20 jir ani waa yar ahay saqiir ahay saqiir ahay hooyo ani waa yar ahay ilmiiris ahay bay wiil ka madax ku laa ilmiiris ahay waa kara wiil ka iskool ku dhigno jiray ha waa kara South Africa ilaa dugsi sare ka soo dhameeyaani hooyadee soo barsiisay ani maxay malaysaa ya fiirahaas kanaa baxno dad badanaa i daawana 3,000 oo dadaa i daawana wey maxaa leedahay gabadhaadi waa miya cristal maya wallahi bilaabsheed yar qorax la yaadhay shaqeeye abaan ma ku aadino caayis kariga noo nasteexo ay qofka daay ku aadisay ana maxaa ku yeelay maxaa laga arkay shiil ma ku yeelo